waxaa hadda halkan si rasmi ugu soo gabagabo carwo bandhigeedkii 8-aad oo si rasmi ugu socday magaalada Hargeysa, gaar ahaan hotel guuleed ee magaalada Hargeysa. Waxaana xafladda gabagabada carwada 8-aad ee Soomaaliland ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska ee Soomaaliland mudane Maxamed Xasan Saac Saashin, shirkadaha ugu mugaween ee Soomaaliland iyo sidoo kale ganacsatadii ka qayb qaatay carwo bandhigeedka 8-aad ee ka socda hotel guuleed ee magaalada Hargeysa. Ugu horreynba waxaa halkaas ka hadlay gudoomiye ku-xigeenkii koowaad ee rugta ganacsiga ee Soomaaliland iyo sidoo kale shirkadaha dahabshiil iyo talasoom iyo dhiib wool oo ku hadlayay afka shirkadihii ka soo qayb galay carwo bandhigeedka 8-aad oo halkan ka socday muddo 7 cisha. Iskula soo dhaweeyey wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha iyo dalxiiska iyo ganacsatada oo wax badan deedanahooda oo ku murma uu isku soo dhaweeyey kula hawlan yahay. Isagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan ugu mahadnaqayaa ka soo qayb galayaasha guud ahaan waaweyn iyo yaryarba oo aanay la-aantood suuragelin suurto gasheen hawshan quruxda badan ee noo qabsata. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa Cali Cumar Guuleed, wakiilaha hoteelkan, oo runtii 8-iyo-4 saacadood aan habeen saacad iyo midi toona ka dhex bixin intii uu habeenayay quruxdaa ka muuqata meesha. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Intaa markaan ka gudbo carwadaas 8-aad aynu qabannay, marka loo eego da'da uu jiray dalkeennu waa 7-iyo-20 sannadood, runtii waa wax weyn oo lagu faano oo aad iyo aad aynu uga horreyno dalal badan oo muddooyin fara badan jiray oo arrintan ina qabsan. Taasi waxay tusaysaa sida ay dadkeennu ugu wacan yihiin ama khibradda ugu leeyihiin ganacsiga. Waxaa kale oo ay carwadani kaga duwan tahay carwooyinkii hore. In ka badan 125% haddaan la oran sodon, inta halkaas ka xigta oo dhan waxa weeye wax soo saarkii dalka oo ah runtii wax lagu faano. Wax soo saarkii dalka waa warshadihii, waa beerihii, waxa weeye iyo muxuu ahaa iyo kalluumaysigiiba waxay suurtageliyeen inay lacag badan oo adag ay noo seefgarayaan. Waxay suurtageliyeen inay gaaraan heer ay dibadda wax dhoofiyaan wax badan, hadday filiter tahay, hadday biyo tahay, hadday sharaab tahay, hadday kookoo tahay, waxaa waxa inoo yaalo oo dhamme waa wax inoo seefgarayo lacag adagoo dibadda inooga bixi jirtay oo aynu maanta ku faanayno. Badan leh ee ay ku horeysay islaamnimada iyo iimaanka iyo amniga waa wax Ilaahay baa ugu mahadnaqa. Waxaan si gaar ah halkan uga mahadnaqayaa rugta ganacsiga oo inoo qabanqaabisay carwadii 8-aad oo runtii qiimo badan ay ka muuqato iyo in xoog badan iyo juhdi badan la geliyey. Marka loo eego qaabka loo soo qabanqaabiyey, qaabka loo habeeyey, qaabka looga soo qayb galay iyo qaabka loo soo gunaaday intaba, waxaan kaloo iyadoo si gaar ah u mahadnaqayaa shaqaalihii carwada qabtay gelisay inay carwadatan 8-aad qabato. Runtii juhdi badan bay geliyeen, ganacsatadana muhiim weeye. Waxaan kula dardaarmayaa inaanay joojin, caalamkana u bandhigaan inay naga soo qayb galaanta dambe. Marka carwadan muhiim bay u tahay waddanka, dadka isku bartaa, ganacsatada isku barataa, haddii beli kareeyay ganacsiga ku kubca. Marka aad iyo aad baan lahaanta jambarka uga mahadcelinayaa qabashada ay noo barteen carwada 8-aad. Marka labaad waxaan u mahadcelinayaa macaamiishii timid special dahabshiil group, aniga ku hadlaya magaca dahabshiil group, macaamiisha noo timid ee ka adeegatay goormahan. Waxaa ugu dambeeya hadalka soo gabagabeeyay isla markaasna xafladda soo xidhay wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska ee Soomaaliland mudane Maxamed Xasan Saac Saashin oo ka sheekeeyey qiimaha ay lahayd carwada muddo 7 cisha ah halkan ka socotay iyo sidoo kale qiimaha ugu fadhido qaranka. War dhibaatooyin badan ay haystaan xag oo qoosi iyo xagyaabo badan, in dadkeedii ay tallaabooyinka ay qaadeen gacantooda waxay ku sameeyeen maanta halkaa safaya. Waxaan filayaa sannad ama dhowrka sane soo socda meeshan waxa dhulkeeda lagu sameeyey inaad ka bixin doonto, aan weliba gudaha u dhoofin doonto. Wax markaad samayso waxa weeyaan alaaqa lahayaa nabad dhexe lacag dibadda inooga bixi lahayd
علي عبد الشام علقه معير يصور قاصر هذا احمد هذا مدني تلفشك بدعس هرقيسه.